السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إلهي هاونا حاليستو أطوريه بدل ليدو أيا كو غيري يدي مغالدا مقدشو يو أحا أطوريه بدل ليدو بلا داودا يا با كبرت هاني علي مدعا مصرين مصرين حلووتا مام مصرين عثمان عاو أبها أبها أسكرميا وقنا هوا دمانينا أنو قنا دمانينا محاك دور بني إنا دلكينا بدكي دين تيني عانا كينا تفهم وقنا إنا الشق هذا قعماء الكل جسم waxaan ku durbinay inaan dhibaatooyinka ka saarno dalkeena dadkeena iyo shacabkeena Soomaaliyeed annagu waxaan u diyaarsanahay mar walba waqti walba saacad walba inaan dhiiggu u soo wadankeeyo Soomaaliya ha noolaato ilaahay ku dharshe hadhaafinaha muqaalkan oo sheer jareeya oo walaalaha Soomaaliyeed oo muxsiniinta gaarsiiya qaar Allaah ila siiyo gaarsiiya walaalayaal hooyooyinkan masaakiinta aa u jeedin hay'ad wax ma siiso waxay ku nool yihiin walaalaha Soomaaliyeed oo muxsiniinta waxay u soo dhiibeen ku nool yihiin sida u jeedin haddartan soonaana soo gaaray soonkana waxa u baahanahay walaalayaal inaa afurino sidii soonkora uu afurinay ayaa rabnaa inaa afurno arintana waxa ay ka codsanayna ciri soonka hore sa gurmad uu soo sameeyeen ina ilaahay tirtiis soonkan gurmad fiican uu soo sameeyeen sadaqa sidii dab yaraan ma jiro qof kasta wuxuu awoodo waxa ka cabsanina walaalaha inuu soo tiro atoraha badalida wuxuu ahaa muxsin walaal Soomaaliyeed oo aad iyo aad u jecel dadkiisa iyo dadkiisa wuxuu caawin jiray masaakiinta iyo agoomaha lacagaha tir badan ayaa ugu soo dhici jiray loo soo diri jiray dalka dibadiisa qof walba oo rabay inuu sad qalab xana uu ku aadan jiray hase ku danteede dhaqaale la isku qabsaday dartiid ayaa loo dilay xoolo adduunyo ayaa loo dilay walaalkeen waxaa cadeynaya booliska waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed guud ahaan inaan oga warbixiyo kiiskii dilka ahaa shalay bacdul afur ka dhacay xarunta tan aynu joogno ay khilaaf dhaxmaray dagaal dhaxmaray min dil isku dhuftay kadib ay bistoolad soo dhaxgashay dilkana uu fuliyay gacan ku dhiglaa hadda uu booliska gacanta ku hayo haddaba walaalkeen wuu geeriyooday maanta muxuu inaga mudan yahay wuxuu inaga mudan yahay in aynu u ducayno in aynu mataqaanaa dhahno ilaahay ha ku naxariisto inaynu cafinno in aynu mataqaanaa mar walba xasuusnaano oo qilaabteena ku jir ayuu naga mudan yahay dhammaantiin walaalayaal u soo duceeya atoorihii badaliido wuxuu ahaa weel wiil dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo hal abuur leh oo dadka masaakiinta caawiya oo qalbi wanaagsan dadku siday u jecel yihiin ayaad ka ogaan kartaa atooriha badaliida wuxuu ahaa iyo siduu ahaaba halkaas ayaad ka dhihan kartaa ilaahay ha naxariisto waxaan leenahay annagana ilaahay ha nooga daba naxariisto waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed guud ahaan inaan oga warbixiyo kiiskii dilka ahaa shalay bacdul afur ka dhacay xarunta tan aynu joogno kiiskaas oo badi ay bulshada Soomaaliyeed laga marin habaabiyey looguna tilmaamay goob aysan waxba jirin balse baaris dheer iyo dabagal dheer oo ay booliska Soomaaliyeed sameeyeen la helay xaqiiqda kiiska kiiskan wuxuu ka dhacay gudaha gurigaani waxaana isqabsaday labada shakhsi ee kala ah ay bulshada Soomaaliyeed u kala taqaano atooraha badda iyo leelefo oo ah ninka atooraha badda la jila filimaanta labadoodii oo dad muxsiniina ay u soo diraan lacagyo ay ku caabiyaan bulshada Soomaaliyeed balse lacagtaasi oo cadadkeedii batay khilaaf ka dhashay awgeed ay ku sababtay labadoodii inay isku gacan qaadaan dabadeedna uu nin ku dhinto kiiskan sida ay bulshada Soomaaliyeed loogu marhabaabiyo ah inay shabaab ka qayb qaateen ma jiraan gacanku dhiiglahana wuxuu qirtay inuu dilka isaga geystay oo ay khilaaf dhexmaray dagaal dhexmaray min dil isku dhuftay kadib ay bistoolad soo dhaxgashay dilkana uu fuliyay gacanku dhiiglaha hadda uu booliska gacanta ku hayo gurigan aan dhex joogno waxaa wax loogu qeybi jiray bulshada Soomaaliyeed oo maati ah sida ku cad warbixinta uu qoray gacanku dhiiglahana wuxuu sheegay lacag lixdan iyo ka badan lixdan kun iyo ka badan inay dhexdooda taalay
ودبديد اسكو قلافين ومرحوم كويري شقدا انا بلاوي انا وتي انا اقول وحي سميسه جري ايغتك اديغا يا دان كا تغاي وحي ان كوغ لي حق ايسي اي كومسينا كومبي غوملي شقدا انا قبسناي وحي ورا او انت الله كو انفا دبديد نن كان او غان قاب بلاوي اسق قبسغي منددي وحي اسكو قبسدين مندي كان لبخاي كان منددي مركو كتاغي هلكاس او كغلسي كان بستولد لبخاي هل حبد او غانت او غدفتي ما دام او كخوغ بدنا inti laalay u bistooladina gacanta kala wareegay dawladna uu saddex habadood ku dhuftay tiya wa gibta aanu ani madaxa maxsanay isri xalwuuta maam isri usmaan aw abaha abaha askirimiya ya askiriya hooyadan ay askirin madciis hooyi abdi wardi baasi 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 ya kubar يا كفر يا ابو شبع تدوى وين انا اكون في ابو كنيا بركا يا حتى عيلك عيلك من عيسى عيلك دو بولتا براو شعشعة والله يا الالهي كل شيء حدا فينا مقال كان او شير جريا ولا لها صوماليين ومحسنين تا جارسية قار الله يرسيه جارسية ولا ليال هو يوين كان مساكين تا او جيتين هايد وحمسيسو waxay ku noolihiin walaalaha Soomaaliyeed oo muxsininta waxay u soo dhiibeen ku noolihiin sida u jeedin haddartan soonaana soo gaaray soonkana waxa u baahanahay walaal inaa afurino sidii soonkoora uu afurinay ayaa rabnaa inaa afurno arintana waxa ay ka codsanayna sidii soonkoore sa gurmad uu soo sameeyeen ina ilaahay dirtiis soonkana gurmad fiican uu soo sameeyeen sadaqa sidii dad yaraan ma jeesho qof kasto wuxuu awoodo waxa ka codsanayna walaal inuu soo tiro عند الله بينك أنت وبين الله gacmaha kul jiro waxaan ku durbinay inaan dhibaatooyinka ka saarno dalkeena dadkeena iyo shacabkeena Soomaaliyeed annagu waxa u diyaarsanahay mar walba waqti walba saacad walba inaan dhiig u soo wadankeeyo Soomaaliya ha noolaato assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh ku jecel Soomaali nimada نحريستا وناكا